isku soo noqdo waxaana qaarta meel walba joogtay oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta maxaa laga leeyahay abaalmarinadii la bixiyay Argentina oo ku wada guuleysatay abaalmarinada ragga kubi ugu badnaay Messi oo loo doortay kii ugu fiicnaay sanadii 2022 shaxdii 11kii nin ee FIFA ee soo calaamadeysay Liverpool oo markaan suuqa galaysa dibna boorka iskaga jafaysa xilli ciyaareedka cusubna rabta inay saddex saxiix waaweyn gigada Anfield keento United-ka oo markaan u dhaqaaqaysa saddex striker midkood inay Old Trafford keenaan iyagana Arsenal oo markaan daneynaysa laacibka Raheem Sterling inay keenaan gigada Fara Emirates Barca oo u dhaqaaqday laacibka Ilkay Gundogan si ay u keenaan gigada Camp Nou kooxaha Premier League Arsenal Chelsea United oo dhammaantood ku tartamaya laacibka Lautaro Martinez Chelsea oo shaacisa waqtiga uu garoomada kusoo noqonayo ninka Thiago Silva iyo kulamada oo maqnaanayo Chelsea oo war farxad la heshay xilli ay dib ugu soo laabteen ciyaartoy waaweyn sida Kante iyo ninka la yiraahdo Pulisic Barca sidii ay ku ciyaari doonaan kulanka Clasico iyagoo ciyaartoy muhiim ah ay ka maqnaan doonaan haddii aad muuqaalka hesheen la garay kanaalkana subscribe noo saara haddii aynu ku bilownano wararkeena abaalmarinadii la bixiyay jaa-isooyinkii la firdhiyay FIFA oo abaalmarino badan bixisay dhanka ragga dhanka dumarka dhammaan muhiimaduna waa dhanka ragga ayaan ka istaagi doonaa annaga Argentina ayaa ku guuleysatay taageerayaashii ugu fiicnaa ayaga ayaa loo doortay jamaahiirtooda macallinkii ugu fiicnaa waxaa loo doortay macalinka Argentina xilli goolhayihii ugu fiicnaayna loo doortay goolhayaha Emiliano Martinez marka Argentinianku abaalmarinadii dhan ayaga aruursaday Messina ha ka reebin kii ugu fiicnaa sanadii 2022 ayaa loo caleemo saaray waa loogu caano shubay Lionel Messi ayaana la siiyay abaalmarinta Viva the Best ninka odaga ah waa loo cimaamaday Messi 2022 xaqiiqatan wuxuu u ahayd sanadkii ugu fiicnaa taariikhdiisa maadaama wuxuu ku guuleystay koobkii adduunka wax walba waxa uga qiimo badan odaga World Cup marka Messi ayaana loo doortay laacibkii ugu wanaagsanaa sanada 2022 marka Argentina muhiimada guud waa abaalmarinadii ayaga ayaa xaabsaday ayaga aruursaday ayaga jeebka gashtay ayaga bilila qaystay waxa rabtay bilila qacad ayay sameeyeen Argentiniansku goolayi waa ayaga waa Martinez macalinku waa ayaga ha ka reebin ninkii ugu fiicnaay sanada 2022 waa ayaga wax walba waa ayaga wax walba waa ayaga waa bililiqo meesha doontid ka keen meesha doontid ka daf marka abaalmarinadii FIFA waxay ku wada sharaxeen nimanka Argentiniaska xaqiiqatan Argentina sanad wacan ay qaateen xilli ciyaareedku iyo waqtigu ayaga oo u qurux badnaayo maadaama ay yihiin ku guuleystayaasha sanada 2022 koobka adduunka marka maxaa diidaya inay wada qaataan abaalmarinada nimanku way u qalmeen xaqiiqatan Messi ayaa ku guuleystay abaalmarintiisii 7aad ninka odaga ah ayaa loo caleemo saaray midda Messi dhammaan abaalmarinada oo ku guuleystay dhammaantood min Ballon d'Or min jaa-iso walba adiga every jaa-iso waxaarta soo tudub tii 7aad ayuu loo caleemo saaray tii oo qaatay caawa waxay u ahayd tii 7aad FIFA ayaa dhanka kale shaacisay 11 nin FIFA Pro 11 goolhayo waxaa looga dhigay Thibaut Courtois halka saddex daafac la taajiyay Hakimi Van Dijk iyo Cancelo halka saddexda dhexe laga dhigay Kevin Casemiro iyo Modric halka weerarkana la badiyay Mbappe Haaland Benzema iyo Messi kasoo qabo kuwaan garoon lagu wada geliyo marka ugu dambeyn 11 nin waxaa loo doortay 11kaas xilli Madridistaashu abaalmarin aan la siinin oo meesha waxay tahay anigu kalaska isku diyaarinaynayo beecaan iyo umuurahan kuma jirno war inta hadii aan ugu gudubnana abaalmarinadii la bixiyo wararka suuqa kuwada ugu waaweyn hadii aana hal iyo laba ka taataabo لاعبka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka Germany ninka qadka dhex u maamula City Ilkay Gundogan ayaa looga gacan hatinaya gigada Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarto macallin Xavi ayaa daneynaya laacibkan wuxuuna rabaa inuu Camp Nou keeno oo ku xoojisto shaxdiisa maadaama qadka dhexe ee Barcelona uu baahan yahay rag adag
oo lagu kaabo maadaama Busquets iyo ciyaartooyda Frank Kessie aan la isku halay karin marka ninkan ayay rabaan inay Man City ka soo qaataan dhanka kale tana kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkooda Arteta ayaa daneynaya laacibkii hore ugu soo wada shaqeeyeen kooxda camaaliqada Ingiriiska ee Manchester City nimanka ninkii ka tagay Sterling ayuu rabaa inuu keensado gegada Fala Emirates maadaama nimanka Arsenal sanadan haatan markay dhamaato xil ciyaareedka cusub isku diyaarinayaan ka qaybgalka UEFA Champions League ugu dambeysay 2016-17 marka wuxuu rabaa inuu garabkan keensado Emirates oo shaxdiisa ku xoojiyo oo ciyaartooy badan oo u fadhisa oo ciyaartooy wada badan inuu helo ayuu daneynayaa ninka la yiraahdo Mikel Arteta kooxaha Ingiriiska Arsenal United Chelsea dhammaantood totally waxay ku dagaalamayaan strikerka reer Argentina iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan laacibka la yiraahdo Lautaro Martinez ninkan ayay rabaan mid walba oo mid kale inuu ku garaacdo ay mid walba garoonkeeda keento Arsenal iyo Unitedna waa ragga ugu cadcad laacibka helitaankiisa xilli boorsooyinka nimanka la ordaya suuqana sidii rabaan lacagta ugu faraqaya Chelsea iyaguna ay yihiin door weyn oo meesha taagan maadaama iyagu lacag ay hayaan lacagtuna cidna ma diido wax walbana way ku qabataa dhanka kale tana kooxda kubadda cagta Shayaadiin al-Humra Manchester United ayaa daneynaysa qaadashada Victor Osimhen iyo ninka lagu magacaabo Sesko iyo Harry Kane midkood inay keenaan gigada Old Trafford ninka la yiraahdo Sesko wuxuu ciyaaraa RB Salzburg Osimhen waa ninka Napoli kala kicinayo Harry Kane hadii ay waayaan labadan ay daneynayaan marka Manchester United optionkeeda koowaad waa laacibka super Harry Kane wiilka reer England ee Tottenham noo ciyaara ayay rabaan optionka koowaad inay ka dhigtaan hadii ay waayaan ma tahay oo Harry Kane ay ku filgaroobaan oo Bayer ayaa kula tartamaysa ninkan heli waayaan waxay rabaan labadan kale Osimhen iyo laacibkan kale inay Old Trafford keenaan dhanka kale tana kooxda kubadda cagta Liverpool nimanka iska tacbaanka xil ciyaareedkan ee ka jiifto ayaa daneynaya xil ciyaareedka markuu gabagabo inay suuqa galaano keenaan laacibiin waaweyn sida laacibka Barella ninka Inter Milan u ciyaara Barella inay keenaan waxay kale ay doonayaan inay gegada Anfield keenaan laacibka lagu magacaabo Rafaelio ninka Milan AC Milan u ciyaara ayay daneynayaan marka Liverpool labada Milan ayay rabaan inay labada nin ka kala keenaano waa Barella iyo ninka lagu magacaabo Leo xilli ay daneynayaan laacibka N'Golo Kante burburiyaha Chelsea qaabeeyaha Chelsea ninkan ayay rabaan si free inay ku qaataan maadaama qandaraas oo saxiixan qandaraaskiisana oo dhamaanayo marka ninkan isha ay ku hayaan kooxda kubadda cagta Liverpool dhanka kale tana nimanka Arsenal ahay kadib suuqii haatan soo xirmay markay ku filgaroobeen ciyaartooyda qadka dhexe ee daneynayeen sida laacibkii u ciyaariyay kooxda kubadda cagta Brighton la oranayay ninkii Brighton u ciyaaray Musa Caseto ku filgaroobeen marka suuqan waxay rabaan ninka la yiraahdo Sergio Milinkovic inay keenaan gigada Emirates dhanka kale tana nimanka Chelsea ayaa shaaciyay waqtiga uu garoomada ka maqnaanayo laacibkooda Thiago Silva kabtankooda wuxuu dhaawacmay kulankii Tottenham ee gooldarada ka soo gaartay labada goolna lagu garaacay laacibkan ayaa seegaya labada kulan ee la kala ciyaarayaan Leeds iyo Dortmund waana kulanka ugu muhiimsan waa kulanka lugta labaad ee ka dhacaya garoonkooda Stamford Bridge marka nimanka Chelsea iyagu umurtooda iska adkeedo iska dhibaatoonaya markaana dhaawacyo ayaa sii galayo laakiin war farxad leh ayaa u soo yeerayay jamaahirta Chelsea xilli tababarka ay ku soo laabteen labada laacib ee muddada garoomada ka maqnay waa N'Golo Kante iyo Christian Pulisic labada nin Kante horta xil ciyaareedka markuu bilaabanay ilaa haatan buu maqnaayba ninka N'Golo Kante halka Pulisicna oo maqnaay laba bilood marka labada nin ayay dib u heliyaan kooxda kubadda cagta Chelsea labada nin training-ka buuxa ee kooxda ayay ka qayb qaateen marka Chelsea macna Graham Potter war farxad leh ayuu helayaa markan maadaama uu arkayo laacibiin muhiim ah oo kooxda dib ugu soo noqonaya sida N'Golo Kante waa ninka Chelsea ay ku tiirsantaa xaqiiqatan markii ninkan la waayay Chelsea kadib yaa arkay meel ay ka baxday lama yaqaano dhanka kale tana kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhaawacyo markaan dhex muquuranaysa iyagoo laba kulan xiriir la garaacay nimanku waxa laakiin u soo noqonaya laacibkooda Gavi xilli ninka la yiraahdo Dembele Lewandowski iyo Pedri ee dhaawac ku wada maqnaanayaan kulanka Clasico kulanku waa Clasico waana lugta koobaad marka nimanku waxa la leeyahay mashaqo ay ku jiraano arintu way ku yar cakiranto macaan Shaafi xirtiisa markan waxa la leeyahay si isku dabari doonaan ayaga ayaa yaqaan xilli kooxda kubadda cagta Barcelona sana ay ku ciyaar doonto weerarkeeda Gavi
Ferran Torres, Rafinha, De Jong, Roberto iyo Busquets, Christensen, Balde, Araujo, Kante iyo Stegen ayaa la leeyahay qaabkan ay ku wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Madrid. haddii aad muuqaalka hesheen noola garay kana subscribe noo sar goodbye aqaar